kusoo dhawaada casharkeena 17-aad ee koorsadeena Introduction to ICT. Casharkan waxaan ku baranaynaa sida loogu daro akoonno kombiyuutarkaaga. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qofka kaliya ee kombiyuutarkan isticmaala, ama dad badan inay kula isticmaalaan sida caruurta aad awowaha u tooqla ama ayeeyada ama saaxiibada ama dad kaloo guriga kula degan inay kula isticmaalayaan. Marka kombiyuutarka si aad ugu darto dad kale, waxaad u baahan tahay inaad aado accounts, waana noo soo socda si loo sameeyo. Markaagii koowaad ee kombiyuutarkaaga aad soo gadatay ama aad Windows cusub ku shubtay, waxaad samaysatay hal account. Accountkaasoo adiga ku khaasa aad mar walba geli karto, balse waxaad samayn kartaa inaad akoonno dheeraada ku dari karto kombiyuutarka si dadku kuula isticmaalaan. Haddii qofkaas oo haysto Microsoft account sida Hotmail account ama Outlook account ama OneDrive account ama Skype account hadduu haysto, waa uu ku geli karaa Windows-kaaga. Oo qofkaas waxa uu leeyahay profile asaga u gooni ah. Profile waxaa laga wadaa username-kaaga iyo password-kaaga marka aad samaysato, meesha aad gasho, markaad beddelato background-ka iyo picture-ada iyo waxyaabaha faylasha ku goonida ah, adiga ayay khaas ku yihiin. Waa meel adiga ku gooniya oo qof kale kama arki karo. Si aan kombiyuutarka ugu darno account cusub, waxaan u baahanahay inaan tagno click start setting. Waxaan tagaynaa accounts. Hadda waxaa ku jira kombiyuutarkan Maxamed Xilsi oo kaliya. Haddaan rabno inaan account ku darno, waxaan leenahay family and other users, waxaan leenahay add someone in this computer, qof ku dar. Marka wuxuu leeyahay qofkan sign in-kiisa ma taqaan uu leeyahay, ma aqaanan leeyahay, balse haddaan aqaan email-kiisa oo iisoo dira waa u gelinaa. Wuxuu leeyahay qofkan account miyaa rabtaa inaad u samayso. Haddaad rabto inaad account Microsoft-ya u samaydo qofka, Microsoft waxay ku talisaa in account ayadu ay leedahay lagu galo kombiyuutarka, si haddii caruur aad leedahay oo kale waxaad ka maamuli kartaa waqtigay kombiyuutarka galayaan, websaydyaday galayaan, waxyaabaha ay ku sameynayaan. Waxaasoo dhan waxaad ka xadidi kartaa Microsoft account haddaad leedahay. Microsoft account waa magacaaga iyo @outlook.com. Marka hadda waxaan leenahay Microsoft account ma rabno, ee account caadi ayaan sameynaynaa. Hadda kombiyuutarka waxaan ku dareynaa account aan Microsoft ahayn, account caadi oo offline. Marka wuxuu yiri yaa waa qof kombiyuutarka isticmaali doona, waxaan leenahay qof kombiyuutarka isticmaali doona waa Urbad 1 aan leenahay. Wuxuu leeyahay password ma u sameynay, mayaan leenahay, nagasti aan iska leenahay, wuu ku soo daray. Marka Urbad wuxuu ka dhigay local account. Local account waxaa laga wadaa kombiyuutar qofkaanu awood dheeraada uma lahan kombiyuutarka. Haddaad fiiriso, aad click inta ku siiso, aad dhahdo change account type, haddaad ka dhigto administrator qofkaanu wax badan buu bedeli karaa, balse badanaa waxaa loo daayaa standard user oo ah local account. Marka sidaas ayaa qof loogu daraa kombiyuutarkaaga. Hadda waxaan rabnaa inaan kombiyuutarka ku soo galno account-kii aan ku darnay. Waxaan tagaynaa start, waxaan leenahay Maxamed Xirsi aan ku dhufanaynaa, waxaan leenahay Maxamed Xirsi sign out. Markaas click hadda halkan ku siiso, waxa ku soo galaya labada qof oo account-nada ku leh kombiyuutarkan. Waa Maxamed Xirsi iyo Urbad 1. Urbad 1 aan ku dhufanaynaa, sign in aan leenahay marka. Marka Urbad 1 ayaan ku soo galnay. Marka Urbad 1 markaad cusubtaa wuxuu ku leeyahay waa cusub yahay account-kaagu, wax walba waa kuu diyaarinaynaa. Marka waxaa lagu diyaarinaa profile cusub iyo meel cusub oo isticmaasho oo ka baxsan account-nada ku jira kombiyuutarka. Marka hadda sidaa u jeediinba, waxaa la ii sameeyey account cusub. Urbad 1 ayaan hadda kula jiraa, oo waa u jeedaa sign out ali leeyahay Urbad 1. Marka Urbad 1 account ayaan kula jiraa hadda kombiyuutarka oo ku soo galay. Marka sidaas ayaa account-ka kombiyuutarka loogu daraa looguna soo galaa.